barasab ku-xigeenka gobolka daadmar ee taliyaha qaybta gobolka oo maanta telefishinka caalamiga ee Star kula hadlayay magaalada Oodweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladda tuulada Xaaxi ee gobolka daadmar oo maalmihii la soo dhaafay rabshado ka jireen waxaana sheegeen inay waqti xaadirkan degan tahay xaaladda nabadgelyo ee tuulada Xaaxi isagoo taliyaha qaybtuna sheegay inay ciidamo dejiyeen tuuladaasi waxaana ay bulshada ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada lagana wada shaqeeyo xasilloon كلي جود هان بقول فوان بتجليه حالة دي سو آدي على بونا سنت بقول فيه وراه كتشرا قبل هذا وقولنا بتجليه ده بطلان سو مالي الآن يا أنا وح هذا اللي كده عندي كوري كوري سو كتشر تام كتشرته أول ده بحسن ده كمان نان قب سنة شرع بقول حسي كل هاد يجا كو يجا أنا ما جحاوي هالك وح كتشر تام كتشر أنا وح الله نهاي تذكر دربانك كتوم يا حاحي maanta uma baahnin buuqa iyo qaylada herdman kana sidaa uu imikan yahay wax ka bedelano laga bedeli karaa ma jirto wax inta sharci ku siiyo mooyaan ama golaha deegaanku heer walaal magacaabaan ba ogto waa loo keenay waan hayna marka wax buuq ka yimaada ma jire inay sidaa xaaxira ku dhameysato ay leeyihiin wax baan doornay taasi suuroobi mise golaha deegaanka magacaaba way magacaabeen warqadii 7% taala intan halka u baxnaan dooranay nabadgelyada wax yeelaysa marka lama ogala sharciguna muu bannayn inta bannaan loo dareero in la yiraahdo heer baan doorana oo ta sharciga ka fog tahay waxaan leenahay sharcigana hal la ilaaliyo nabadgelyadan hay la ilaaliyo annagu nabadgelyo wax ma yeelay ee waxaan ka shaqeynaa waa nabadgelyo haaxi waanu tagnay maanti dowida hawsheere dhacday waxaan u tagnay ba heer lumeenaan tagine heerka hore loo kala wareejiyay waxaan u tagnay in hay'ad yar oo wax siisineysa baan si dadkii ha loo nidaamiyo oo maadaama meeshii buu ka yar jiray bal dadkii inay si yar dhaweeyaan in deehana loo diiwaan gudi anagu hawshii wadna salaadii markaan salaaw galla horta ciidanka la shiiday waxaan isku daynay inaan dejino waan dejinay dadkii baan ku nidhay ee aynu sinwaadnayn wada hadalay bal wax ka cabanaysaan noo keena ama ood weynaan ku ballana ama halka ba aynu ku ballano iyadoo tiitaagan oo sidii ay ahayd iyo haddana duhurkii markii ciidanka soo noqdayna meeshii laga qadaynayiibi shiid lagu bilaabay qadadii dhammaatay marka waxaan u aragnaa in qaswadayaala oo ku dhex jirta xaaxi reer xaaxiyaad waa dadaad wanaagsan oo goba nabadgelyadana iyaga jecel oo ilaaliya ciidankan taliyaha qaybtan iyo barasaab ku-xigeenkan iyo ciidankan la eedaynaya waa ciidan dee meeshii ay joogeen loogu yimid dhagax lala dhacay markii la daqdaqay ciidanka ku yimi dhagaxaanta lala dhacay ciidanka daqdaqameen weeyaan markan shilkan dambe dhacay ama ninka xabadda ku dhacday marka dee waxaan leenahay ciidanku dee ciidankoodii buu ahaa iyaga nabadgelyadooda sugayay waxa halkan loo geeyeyna waa in hay-adda nabadgelyadeeda keliya la ilaaliyo lafteeda ciidankuba meesha uga tegay wax kale oo meesha ku jirayba ma jirin laakiin dad baa hoosta wax ka wada meesha dab ka hurinaya doonaya dadka iyo dowladda iyo maamulka gobolka iyo waxba in la isku diro deetana nabadgelyo dara dhacdo annagu taa waan ka hortagnay imikana xaaxi waa nabadgelyo aad iyo aad ba wanaagsan tahay xaaxida waxa dhibaato oo ka jira oo gaari ma jirto meel walba dadka waxaad moodaa nin ilaa af xoogla jooga annagu waxaan u tagnay hay-ad yar qoryahoodii iyo iyaga naftooda halis halis gashay ayaa xabad ku rugiyeen dabeena qof meelka dambe joogay ayaa se nolo sheeganoo ma aanan aragay way ku dhacday layidhi ninkiina way la baxsaday hargeysay la qabteen marka wax dhibaatoho weyni ma jiraan ciidankuna wuxuu u tegay hay-adda boqol iyo sideetan iyo lix qof bay u siday inay lacag siiso lacagna la siin maayo magaaladan looga taga bay ku jawaabeen inta wuxuu ka dhacay horta intaas bay ahay ciidanka bilayskuna meel kasta ha joogo waa nabadgelyada qaranka buu wuxuu saaran yahay wuu u dhaartay habeen iyo maalin buu usoo jeedaa qof kasta oo qaswada ah ama hay ha joogo ama tuuleyo kale ha joogo ama oodweyne ha joogo wuu noo calaamasan yahay
مالي ما أمها كمل أنا قاعد تيجي نسوق إن شاء الله كنا هرمينه عيدك بليسك إلى صد إحنا ما خلاه عمي ورقة ورف بي ورف بوه ورف كي بيراك عني بيعيدنا خلاه نبى هذا البيتة لابد إنك أول الذين مك وح أرنتا أحرن سديت غف واللي هنا هالجيسك أحرن ذا لبنا أود بيك أحرن أنا كحاحي يدك كل واضح خيجة وأنا أجمو يعني وحمان وما وضنا لكن هذه الشيء الواحد مبدئين وحوجي يرى ما كواحد قبناه قفكي أو تذكر وأنا جسوت صيّة معارضي يرى عنتين غار خلاص وقبناه يو أبي أسكح غرني لكن تذكر لحظية أي كلام ميرا والبا أو ما تذكر كده أفك حول النقضي إلهي مهدي من كل شراكة بقبولك بقولون بتجليه ماشينا ما أنت العيد عند سني واحد بينا كمرنعين كان دعمايا إن شاء الله لكن ليسنا أنا قونا على مسيب علي أحمد وررك حكت بيها تلفشن كعالمي غايستار مقال دود ويني.